xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi birdhi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco ayaa bogaadiyay ansixinta ay ansixiyeen golayaasha guurtida iyo baarlamaanka somaliland saldhigga militari ee somaliland uu ku yeelan doono waddanka isutaga imaaraadka carabta si lug leh oo aqlaabiyada u ansixiyeen saldhigga uu madaxweynuhu keenay oo lagu maanlaqay runtii wax taariikhu xusi doonto waxaan taageersana heshiiskaa saldhigga imaaraadka in labada gole ansixiyeen xildhibaanada laba gole waxay muujiyeen waxaan hore loo arag waxay la dareen noqdeen shacabka somaliland ee horumarka jecel mar labaad waan hambaryanaya runtii aanan uga mahadnaqinaa inay waajibaadka kasoo baxeen labadii gole qaran intii horumarka jecelayd ay ansixisay xildhibaanku hadalkiisa sii watay ayaa ka difaacay eedeymo uu soo jeediyey guddoomiyaha golaha guurta ee somaliland siyaasi cali guray oo ka mid ah xisbiga kulmiye waxaana uu yidhi nin la yidhaahda cali guray oon anigu aan u naqanaa ama ummadda u taqanaa cali mastir oo runtii ah nin aan siyaasadda xagga siyaasadda aan gudbin oo taariikhdiisana soomaaliland hayso qofkuna maaha waxa uu isu yaqaan laakiin waa waxa ummadda u taqaano cali guray wuxuu hadallo aan u meeldayin oo meel ka dhaca ama ku dhareersaday guddoomiyaha golaha guurta islamaad maxamuudaada ayuu hadal aan yeelqaafa oo cunfi ah ee ku yiri cali wuxuu ka mid ahaa ururkii wuxuu ka mid ahaa xisbiga kulmiye waan ogna inuu ka tegay la yeeriyey kamuu tegina waa laga yeeriyey kulmiye markii uu kala qooqoobay ee uu xumaan iyo cufti dhexdhiga kulmiye ee laga yeeriyey wuxuu galay udub waa laga yeeriyey wuxuu soo galay markii dambe ucud ucudna waan ogna inuu kula jiray qaybin iyo cunfi markii dambena jabaal buu raacay haddana jabaal buu ka tego ee waan ognay halka uu tegay iminkana kulmiyuu joogay kulmiyena waxaa leenay aan naga burburin xisbiga online kulmiye waxba aan naga burburin cali burburiya tawan og yaqaanaa salawaanna runtii waa ka xaal mareena waa ka raaligelinayna alla yaqaanaa salawaan wuxuu ka qayb qaatay xoreyntii dalka buu ka qayb qaatay halgankii wuxuu ka qayb qaatay nabadeynta dalka waxa uu ahaa 1993 musharax wuu tartamay madaxweynaha dalkan waa hambaliyeeyey maxaa jibraaxa inaa marsta saasigaasha cod buu hada ninkaa dalka isu soo taagay inuu madaxweyne ka noqdo marka waxaan leeyay cali guray waxaan kusoo goobaya cali guray waxaan ku leeyahay hooyadii ka guuri habaliyatu kuma nagaadi hooyadii ka guuri habaliyatu kuma nagaadi taasoo jir baa soo gurguurtay iminkana kulmiyaatay kulmiyana qas baad latay iyo cunf iyo inaad dadka kala kacayso gudoomiyihii raggii ugu mudnaa dalka ee usoo halgamay ee maantana gudoomiyaha guurta ayaad meel kaga dhaco aad ku sheegtay mooryaan waxaan leeyahay kulmiyaha naga burburin maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada burco